barnaamijka xiisadda siyaasadeed ee fila soomaaliya kasoo korortay ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Dastuurkii iyo awoodihii dowladda ayaa laysku hayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka la eego. Laba qoraal oo kala fog ayaa kala soo baxay labada xafiis. Madaxweynaha ayaa ku horreeyay digriita kasoo baxday xafiiskiisa, waxaa lagu amray hay-adaha dowladda in heshiisyo aysan geli karin kuwa dhaqaale, amni iyo kuwa siyaasadeed intaba. Kadib ra-iisul wasaaraha ayaa ka jawaabay, wuxuuna sheegay xukuumaddu iyadu ay sharciga u ogolaanayo in fulinta iyo heshiisyada ay geli karto. Horena waxaa u jirtay in ra-iisul wasaaraha uu la wareegay maamulka guud ee doorashooyinka iyo amnigii dalka, maadaama madaxweynaha uu laftigiisu ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Haddana sidaas oo tahay, madaxweynuhu waa ku simay ilaa madaxweyne kale laga soo doorto. Dastuurkiiba ayaa u ogolaanaya in xafiiska uu sii joogo, doorashadii maamulkeediina uu wado xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hadda waxaan eegi doonaa dareenka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo arrintan soo korortay. Daawadaha ugu horreeya ee barnaamijkaga la qayb galaya, halo, assalaamu calaykum. Waalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdullahi cadaane waa ku salaam sahay. Waa kaa qaaday magacaaga iyo meeshaa joogto walaale? waad maasantaha walaal. Waa Cabdiraxiin Nuur Maxamuud oo kaala soo hadlaya degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waayahay barnaamijka hore ugalay waxay adyaa la socotay arrimaha soo kordhay, maxaa nagu soo biiri lahayd aragtidaada iyo siday wax kula muuqdaan? Horta cadaan waad maadsan tahay. Waxaan wataa marka hore fikir aan isku wataa, maadaama aan ahay shaqsi soomaaliyeed dhalinyaro ah dalkaana wax ka leh. Marka ugu horeysa, haddii aan fikirkii cabiro, horta waxa laga hadlayo waa siyaasad. Siyaasadana runtii waa isbedbedel badan tahay. Hadda waxaa laga yaabaa ragga odayayaasha ah inay wax isla xiriyeen, wax isla fiiriyeen labada warqadood ay soo kala saareen. Runtii hadda wax haddii aanan sida qaldan loo fasirin labaduba madaxweynaha dibootada uu soo saaray wax xumaata waa wax asiga dastuur u ah. Ra-iisul wasaarahan wuxuu cadiyay maalintii wadanka qalaasihii waxay ka dhaceen in mas-uuliyaddii dalka uu isaga ay gacanta ku dhigay, taasoo baarlamaanka madaxweynaha ka hor sheegay in amnigii iyo doorashada hab socodkeeda inuu ra-iisul wasaaraha mas-uul ka yahay, taasina ra-iisul wasaaraha wuu cadiyay. Laakiin heshiis oo wadanka dhaawacayo ra-iisul wasaaraha shalay markii uu wasiiradda arrimaha dibadda oo la kulmayo cadiyay in heshiis midka badda ugu weyn yahay oo qadiyadaas uusan marnaba ra-iisul wasaaraha kale dal ama Kenya midna toona. Horta taasuu ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha. Haddana kulley wax dhibaataa ma jiro, laakiin soomaalida waxay isiga samaysayeen hadba dhinac inay wax ka fiiriyaan oo xumaatada inay soomaalida dhinaceeda u bataan, taas waa qodob. Midda kale aan rabo inaan kaga faa'iidaysto barnaamijkan quruxda badan la shabeelle oo adiga daadiinayso, maadaama aan muwaadin soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya haddiiba uu imaqlayo, waxaan ka codsanayaa shacbigan 30 sano ayay dhibaato ku jireen, waxay kasoo daaleen siyaasiyiin kala aragti duwan, kala fikir duwan, muwaday dintiisa iyo tiisa u shaqeysanayo. Ra-iisul wasaare, waxaan kugu taameynay maalintii lagu magacaabay iyo dadaaladaadii nabadeed iyo howlkarnimadii aad la soo baxday, oo aad baan ugu farxnay, aad bay noo dhiirigelisay, aad bay noo qiirigelisay. Waxaana ku muteysatay inaan maanta u aamino inaad wadankan madaxweyne ka noqoto, marnaba wadan annaga cadowina ah oo Kenya la yidhaahdo oo maanta u hanqaltaagayo inay wadankan kasoo saaraan madaxweyne iyaga dan u ah oo danahooday ka shaqeeyay, taas marnaba aan ku garabsiin. Qadiyada badan adigana waxba kama bedeli kartid, waxna kama samayn kartid, waayo muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay. Wixii aniga i dhibaya adigana way ku dhibayaan, wixii qaranimada Soomaaliyeed waxu dhibaya. Laakiin madaxweyne ra-iisul wasaaraha laftiisa Cabdiraxiino waxa uu ku doodayaa sharcigii iyo dastuurkiiba ii ogol, xukuumaddiina waa shaqaynaysaa, doorashadii iyo howlaheediina waa la qabanayaa. Sidaa sheegtay, heshiis hadda Kenya lama gelin, arrintii badda maxkamadda looga haray, wadahadallo un baa jira iyo xiriirkii dib loo soo celiyey, horena way u jireen arrimahaasi laftigooda. Tan ii sheegeen heshiiskan maanta oo dib loo soo celiyey Kenya iyo xiriirka Soomaaliya, horaa loo soo celiyey Kenya ayadaa marka dambe diyaaradii
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شنو مقعد وبلال مشاكل صار ليشو؟ أدير محمد واي أو دبدي اللي كسر وعي. هاي محمد وشنو وين يا برامج كدي على سعة ورقل أرينا السكر في الصومالية. ورقل أي أوفيري وحنا ما لنا إن أرنتا أو رسول سارة هي مدحونا. هم لنا حواك الدوين إن أتكلم لسه. سيو ناكسن سيو ناكسن. أرتو مركور أدير محمد مهما مكور مرينا يا. somalidu waxay ku maamahaan mar intay allah dago laakiin laba jeer intay ana allah daga waxaan ka looga jeedo qofka bini'aadamka mar waa la khiyaamaya laakiin laba jeer lama wada khiyaamayo isku mawduuc bay faan waan gartay waxaan uga jeedaa dadkan mar dagaal la geliyay mar dhibaato loo geystay dadkii way arkeen soddon sano wixii macnaha maartay ka soo wareegay dadkuna aqli baa loo baahan yahay marka waxa loo baahan yahay dadka soomaaliyeed siiba adiga iyo jiilkaaga dadkaaga dhowr iyo labaatan jihada ah oo weli aan soddon kii aniga ama soddon sano jirada ma dowladdii burburtay ma fahmi gacankana ku garaasay gacankana ku garaasay gacan ka hor wixii ma ogey ma fahmi haddana soddon sano laga wareegay ah lixdan baan maraya ma fahmi yaan laydin ka burburin dowladdiina nin dal leena yaan idin ku guurin yaan gaadiid laydin ka dhigan lagu guuro bini aadam baa tii bashar ilaahay u karaamay waaye hadda siyaasad baa la isku hayaa maxaa dhihi lahayd doorashana waa la joogaa dalkii doorashada waxaan dhihi lahaa adeer waxaan dhihi lahaa doorashada waxaan dhihi lahaa raysal madaxweynuhu waxaan dhihi lahaa raysal wasaaraha horta amuurihiisa ha u daayo hana ku tixgeliyo ra-iisul wasaaruhuna madaxweynaha ha tixgeliyo inuu nin madaxweyne yahay ayaa la oran hay-adaha dhammaaday iyo kanaa dhammaaday wixii waxay noqonayaan marka isfiirsi bay noqonayaan ma tahay dadweynaha kusoo mahadcelinayaa saaxiibada kalaan gudbaya barnaamijka afari kama qodna qeybaha hore ayaa daawanaysaan dhammaantiin ismaqal habboon tooshaba la tv ayaa nagula socotaan facebook life ayaa sidoo kale naga daawanaysaan qadadka ayaa dib ugu noqonayaa halo asalaamu calaykum halo maalin wanaagsan waan ka xumahay qadka xiga ayaan gudbayaa iyo barnaamijka asalaamu calaykum halo ku soo dhawo barnaamijka waan ku maqlaa cadaani may maqlaysaa si wanaagsan diyaaba daba waan idin salaamayaa adiga iyo maxamed cabdi dhammaantiin waxaan ahay faatime ibraahim ismaaciil oo ku sugan magaaladii hargeysa horta waxaan aad iyo aad uga calool xumahay oo wallaahi oo billaahi aanan malaha caawa horta seexan karinba yacni khilaafka ka soo dhex muuqday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne farmaajo horta waxay noogsoonnay inuu maaragtay madaxweynuhu ku baaqay hay-adaha dalka distoorigii cidna heshiis lama geli karaan ilaa doorashadu ina dhaafto midka kalena waxay noogsoonnay madaxweynaha in doorashadaba dhinac looga joojiyey oo la yidhi ra-iisul wasaaraha iyaa fulintii gacanta ku haya siduu doonana ka yeeli kara okay haddana waxay noognahay madaxweynaha hadduu xilkiisii dhammaaday cabdi xaashio isagaba xilkiisii dhammaaday waxaa laga dhagaysta baa la lahaa marka waxaa muuqata in siyaasadda soomaaliya horta iska hor imanayso midka kale maanta arrintan ayay farxad u tahay kow kiinayay farxad u tahay waxa kaley farxad u tahay midowgii musharaxiinta oo maanta qosol iyo farxadna kala dhacaya oo haatan arrintu waxay taagan tahay cadaawaheenni waxay ku calool fayow yihiin inaan collownay haddaba anigu waxaan isleeyahay maanta haddaan qodobkan diiradda saaro maanta anu qaladka waxaan saarayaa madaxweyne farmaajo sababtan ku saarayaana waxa weeye cadaadniyo waxay noogsoonin maxaan ku idha ya si wanaagsan baa ku maqlaa doodaada wado faatime ibraahim ha waxaan iminka ogsoonnahay in maxaan ku idhaahdaaye horta waxaa la yidhi hadal gu'i waaye cadaaniyo waa lagu go'aa waxaad ogtahay in nin shaksiyahood isagu musharax ahaa ee doonaya dhinaca gado in eriborka laga celiyey
مركي ريبورك لقى اليو رئيس وزاره هنا أرنتها وقادي سياي دور شدي هرا وقصي سعطة هاي أدي رقي أرمها كل بلها يودا وحلك وكقادة وبدري وحاي إنه أقصان هاي قربك مدحوينو ننكي مدحوينو هو بدري أو شقدي كقادي إن قربك مدحوينة هاي أدى النصفة أي شقسيين إمي كان أوكاها وقرا شبه الله هوسية إيريا ديلا واي هاي موضوع برنامك هدي أقصان قنفاضو إن مدحوينو هرقد كسوا بحث مركي لأيقو een aqoonyahanno falanqeyn ku sameeyay waxay sheegeen in sharciga uu ogolaanayo adduunyadan ay ka dhacdo marka la joogo kala guur ama doorasho loo aadayo oo dawlad cusub loo wareegayo in markaasi awoodihii iyo wasiiradii iyo xayiraad la saaro maxaa diiday markii la dhaqan galay sharcigaasi sababtoo waxa dhici karta baa la leeyahay een wasiiro iyo een mas'uuliyiin kale oo xilalkooda ku waayi kara doorashada hadda xilal haya hortaakay waa sax kumay waayeen kuwani shaqadoodii baa loogu tagay dabeetana hal shaqsi baa ka cawday 10 qof kamay cabanin ummad dhamayna kamay cabanin marka in maxaan ku ilaahdayay madaxweynuhu shaqsiga weeriyay madaxweynuhu qeyso wasaaruhu inuu shaqo galiyo waa ceeb qeyso wasaaruhu ku eriyana inuu madaxweynuhu isagoo taagan de shaqo galiyo waa ceeb waa madax gooshaso taasina waxay madax goosasho ku tahay waa halka waxa ku baaqi lahayd dooda ee ugu dambeyn faaduma anigu dooda waxaan oran lahaa horta halka wanaagsan Ilaahay ha geeyo laakiin arintu meel adag bay gashay waxa ila muuqataa waa markii Cali Maxamed Geediye la iska horgeeyay Cabdullaahi Yuusuf waa markii Nuur Cabdiye la iska horgeeyay Cabdullaahi Yuusuf maantana waxay taagan tahay maxaan ku dhaabayay Rooble iyo Farmaajo xaaladu meel adag bay gashadaan ku leeyeen ana waan farxaday salaam aleekum wa aleekum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh Faadimo Ibrahim Ismaaciil oo hargeysa ku suganaya hayd fikirkeega saneemka ay ka qayb ka dooda ay ku maasan tahay cid xigta ee barnaamijkiiga la qayb galaysa soo dhawow walaal magacaaga ma shaqo hadlayso Cabdiraxmaan Maxamed Cali ee jooga magaalada Muqdisho waa Cabdiraxmaan aad baan ku soo dhawaynayaa bal doodaada aad qabto een hor u gal barnaamijka mowduuca een aad iyo aad baad maasantiin een shabeelle TV aad baad maasantiin een aragtidayda bay maqlaysaa aad baan ku maqlay Cabdiraxmaan aragtidayda hadaan ka hadlo een anagu waxaan doonaynaa een umadu inay arrimaha loo eegmaday oo doorashooyinka ay fuliso waayo waqtiga la maraya wuxuu yahay xilli doorasho oo kala guura ma doonayno qalalaase ma doonayno dhibaato ma doonayno wax anaga dib loo celinaya een waxaan marka waxaan anagu doonaynaa in dawladdu ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu is ixtiraamaan oo ay wada shaqeeyaan inta laga gudbayo wixii heshiis ee lala gelayo wadan ajnabiyana inay u soo jeestaan markii doorashadu dhacdo kadib cidii Ilaahay u aqbalo waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan ayuu haa Muqdisho jooga waanu mahadcelinayaa sida wacan ee barnaamijkii dooday ugu soo koobay daawadaha xigay dhanka kale asalaamu calaykum halo telefoonkayga la socda daawada soo dhow barnaamijka roogad aan ka xumahay qofka xigay kala gudbay barnaamijka tooshaba la TV ayaa noogla socotaan dhamaan tiis maqal wanaagsan halo asalaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh soo dhow magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso أحمد محمد تاريل وحن قصوها الله لديك دول دقمت دي عدير كيلي وايا أحمد برامج كورو قلت دي على سعودتي حالة دا سوكر دا يدين على سياسة دا دور شوين كا سودو وايا هاي داود ها سعدير كين ليغا سو عيقات كا تليفون كا ياكا قوايا وحن قد بيها قفكا حقا يا برامج كيغل خيب قريا قيبا هاد دحي اياه ولي داون ايسان مدرسة شعبكا هالو السلام عليكم waa hagaag dhaxtalka barnaamijkan aadi doonaa oo ku soo noqonaya qadadka taleefannada iyo dooda ka qaybgalaysha barnaamijka hayeeshe markan
وهذا قيبها قدام بيا برنامج كي نسوق على غلق التلفون هذا هي صاحب هذا برنامجك. هلا السلام عليكم. السلام ورحمة. كسرو برنامجك. أبو كده صاحب أخدو. هاي مجا عاجا يمشي دكتور قبلا. يا علي محمد الله. ويا علي أو أريمه سوكر دي سياسة دا أركتي دا كسرو برنامجك.